qoysas soomaaliyeed oo iyaga iyo caruurtooda ay fasax ugu sii jeedeen maadaama la xiray iskuulladii qaaradda yurub magaalada muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin waxa ay kala kulmayeen shirkadda diyuuradaha turkish airways mas-uuliyiinteeda ku sugan magaalada london shirkadda turkish airways ayaa ku andacoonaysa in dowladda soomaaliya ay ku qasabtay in dadka ay soo qaadayaan ee ku dhashay meel aan soomaaliya ahayn ay fiisooyin soo qaataan taasoo ay sheegeen inay saameyn ku yeelatay caruurta yaryar ee ku dhashay waddankan UK iyo guud ahaan waddamada reer galbeedka waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin fiisooyin inay ka dalbadaan dowladda dhibaatadan ayaa waxay imaanaysaa xilli dowladda soomaaliya aanay safaarad ku lahayn magaalada london asalaamu calaykum waa mahad yuusuf kaariye halkan waxaan ku kulannay raboorka dad soomaaliyeed oo aada u fara badan oo weliba aada iyo aada ay dhibaato uga haysato dhinaca bixitaankii ilmaha marka waxaan halkan anigu hadda kula kulmay ninkan soomaaliyeed oo caruur watay oo faamil ah oo asagana sidii lagu qashqashaaday oo muxuu ahay tuliyiri haddaadan fiisa wadanin ma dhaqaaqi karti marka waxaan rabaa inaan bal aan weydiiyo waa la badan yahay oo meeshii lama yaro dad badan caa'ilo badan aa ku jirta marka walaalkay waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaal waxaa weeye dhibaatada jirta waxaa weeye annagu tigir baanu goosannay inaanu caruurtii dalkii soo tusno dadka iyagii soo aragno dhaqaale dalkii gelinno oo dee aanu annagu dhaheedu tegitaanka iyagu iisi maahe intaasoo faamili oo ama dabaarihay ama dad soomaaliyeed oo baahan ayaa dee dadka imaanaya ka faa'iidaya inaanu dalkii tagno oo gelinno dhaqaalaha iyaga oo tagno baanu ku talagalay tigidhaanu goosannay qaaliya markaanu airborki nimina waxaa layihaha adigu soomaali baa tahay caruurtaada soomaali maaha ma tegi karaysa halkaa waxaa ka dhacday dhibaato weyn oo aada iyo aada u xoog badan dad soomaaliyeed oo naga horreeyey tigidhadoodii iyo waxoodii dib bay ula noqdeen diyaaraddii way ka baaqdeen mashaakil baa dhacay waxaa la yidhi waa in email lagaga soo diraa soomaaliya oo dowladda soomaaliya invitation ay kuu soo dirtay inaad tegi karti رمضان مع كيك رمضان واي سوماليا اتنا بك ادنا ودلنا اي ولا سو جوجنا اي اي وصل السلام ولا سوماليا ما تكت ماي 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 من وانا امك دتكو اي كعبانيان ارنتاسي حساتي حرير انو لا سميناي تريها هوغانكا سودالكا سوماليا كوفي ayaa noo xaqiijiyay in dowladdu aanay wax shaqaa ku lahayn hadalka turkish airways ay ku hadashay waxaana uu sheegay inay qoraalo u kala direen dhammaan shirkadaha diyuuradaha oo dhan isagoo sheegay in ay ka dalbadeen qof soomaaliya u soo socda inaan la celin karin oo soomaaliya ama asalkiisa uu soomaali ka soo jeedo